madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulla farmaajo oo khadka internetka kaga qayb galay shirka joogtada ah ee guddida heer qaran ee xakamaynta cudurka covid-19 ama coronavirus ayaa bogaadiyey in xukuumaddiisu gaadhsiisay dowlad goboleedyada qalabka caafimaad ee aasaasiga u ah daryeelka caafimaadka iyo badbaadinta bukaanada uu soo rido cudurka covid-19 ama coronavirus. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dalalka saaxiibada la soomaaliya uga mahadceliyey taageerada caafimaad ee la garab joogaan. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre laamaha caafimaadka dalka soomaaliya iyo guddida heer qaran ee xakamaynta cudurka covid-19 amaba coronavirus dadaalka mugga weyn ay ku bixiyeen badqabka caafimaad ee shacabka soomaaliya. waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. xaqiiqatan riboorka caawa aad siiseen oo aan idinka dhagaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culimada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortaga cudurkan covid-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay. Cabdi Maxamed Jamaac, Cirku Jawaar, Qasahan TV.